بسم الله اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحسن إذا ما شئت سهلا. السلام عليكم كسر مقالكان والسلام يا ميل بدنو دعال كتشوكتان برامش كان عقوها اللي ربا انت بدني هبلها سعود كودي يريهي أما هبلها أنا سعونين حلقة أوركا محايلة درسي كران أما محايلة كل مكران أو حنونة waxaa jira hablaha deesan socon xilliga uurka ama socodkoodu yar yahay ee fadhigoodu badan yahay inay la kulmayaan xanuunadan xanuunadan ayay la kulmi karaan marka waxa laga marmaan ah hablahaasi inay dhaqaaq badiyaan inay jimicsadaan macnaheedu jimicsigu inay jiim la aado ma ahan laakiin waa inay guriga dhexdiisa ay ku sameeyaan jimicsi yar oo fudud ee waa hablaha shaqada aadin ee guriga iska jooga ama xataa kuwa ku shaqeeya fadhiga macnaheeda hablaha kursiga ku shaqeeya ayaguna waa la mid macnaheeda hablaha dukaamada jooga ama xafiisyada jooga ee inta badan iska fadhiya cuduradan bay qatar yihiin sababtuna waxay tahay dhaqaaqooda ayaa yar fadhigooda ayaa badan marka waxaa laga marmaana habluhu inay ku dadaalaan jimicsiga iyo dhaqaaqa si ay uga badbaadaan xanuunadan adin sheegi doono waxaa idin dhahay hablaha haddii socodkoodu yaraado oo fadhigoodu bato inay la kulmayaan dhiigkarka uurka kow saasay la kulmi karaan laba waxay kaloo la kulmi karaan sukarowga uurka sidoo kale waxay la kulmi karaan inay qalliin noqdaan ama ilmahaasi in lagu qalo jimicsiga fududi waa mid iska caadiya sida ruclaynta jimicsiguna wuxuu qayb weyn ka qaataa meelaynta ilmaha macnihii ilmaha inay soo galaan booskii ay dhalmada caadiga ahaa ay wadhalan lahaayeen hablaha laakiinse ilmaha lagu qalay sideeda ma ahanba jimicsi inay sameeyaan hablahaasi laakiin hablaha ilmaha lagu qalinin hablahaasi waa caadi jimicsi yaroo fudud guru dhexdiisa way ku sameyn karaan ayagoo gacmaha mara fidinaya mara laabaya lugaha mara fidinaya mara laabaya dhaqdhaqaaq oo yar boobsiisa sameynaya taasu waa mid caadi hadday xanuun dareemaana way joojinayaan waxay sameynayaan oo way nasanayaan socodkana gurigooda dhexdiisa way ku sameyn karaan macnihii saacadda ayay qabsanayaan muddo 30 daqiiqa ayay guriga dhexdiisa ku yara wareegayaan ayagoona marnaba istaagayn 30 daqiiqo oo socda guri dhexdiisa hadday ku sameeyaan socodka banaanka way uga maarmi karaan